maanta waa taariikhdu 25 December 18 fadhigeeni guddiga joogtada ahaa ee fadhigiisii 11aad waxaa noogu horeeyay uu ka bixinayay gudoomiyaha aqalka sare gudoomiye Cabdi Xaashi iyo wafdigii ay ku tageen Turkiya shirkaas oo looga hadlayay caasimadda Qudus iyo shacbiga Falastiin oo 70 dawladood ay ku kulmeen warbixintii iyo waxay kala soo kulmeen ayuu wuxuuna siiyay warbixintaas oo halkaas nagu siiyay waxaa wafdigiisii Turkiya warbixintuuna siiyay diyaarinta ajandaha kale labaadna wuxuu ahaa diyaarintii ajandihii kulanka 13aad oo iska bad waxyaalihii lagu qaban lahaa ajando shirka soo socda